وزارة هرمارين تماليه ده سومالي لان وهايه ده دولة ده وقابل سند ده چين تسياسة ده قود ارتقاله هدالكا دخلي ورورين تا سماين تميزانيه ده مامولك يمارين تماليه ده دولة ده تانيه مركي اي سومالي لان دي بولاسوان نوقته مدح بناني ده دي سنت كي كون سغال بقول كوبية سغاشن كي واحد شري عقب ده هر تاقنا حب سمين معمولي ده مالية ده دولة ده سلوه هلو ده فرنان اسلح حسابت يهنان مالية ده او هفن او وحكو علا عقب ده ها سواي كمي ده هايين حرار كي هرقلين تمام الوانا اغا مالية دوان سمي سنين اما لما يسترنين حرار كان لي استعمالي يي وحاي بدي باكو سلي سنين حرار كي دو قوبي اي دولة دي هوري سوماليا كواس او ان لچان قادين nidaamyada wanaagsan ee casriga ah ee loo maamulo maaliyadda qaranka awoodda diyaarinta hanaanka miisaaniyadda dawladda odoroska kharashaadka iyo dakhliga oo xadidna oo aan gaarsiisneyn heerkii loo baahnaa odoroska dakhliga dawladda oo loo dejiyo hab aan cilmiyeysneyn taas oo saameyn taban ku leh diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda dawladda nidaam xisaabeedka dawladda oo ku dhisnaa hab soo jireen ah oo gacanta lagu qoro iyo xogta maaliyadda oo loo kaydiyo hanaan duugoobay oo aan waafaqsanayn nidaamyada caalamiga ah kaas oo aan si fudud looga heli karayn warbixin xisaabeed dhammaystiran oo sugan heerka saxsanaanta iyo dhammaystirnaanta xogta maaliyadda oo gaabis ku jiray iyadoo ay waqti dheer qaadan jirtay habka kharash bixinta dawladdu shaqaalaha oo aan qabin tababar ku filan isla markaana aanay xirfadoodu gaarsiisnayn heerkii laga rabay awoodda iyo madax banaanida xafiiska antidhowrka guud oo aan si dhammaystirnayn u shaqayn jirin ayaa ahayd inuu hubin iyo xakamayn ku sameeyo xisaabaadka dawladda iyadoo shaqaalaha ka howlgeli jiray xafiiska antidhowrku aanay qabin tababar ku filan oo u sahla in ay waajibaadkooda fuliyaan awoodda golaha wakiilada gaar ahaan guddiga dabagalka hantida qaranka oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay iyaga oo aan helin taageero farsamo oo u sahasha in ay waajibaadkooda gutaan sida korjoogteynta miisaaniyadda iyo lafagurida warbixinaha xisaabaadka dawladda si loo gaadho isla xisaabtan haddaba si wax looga qabto caqabadahan loona helo nidaam maaliyadeed oo horumarsan wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay taageero dhaqaale ka heshay baanka adduunka oo maalgeliyey barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano BFM barnaamijkani waxa uu higsigiisu yahay in la helo maamul wanaag maaliyadeed oo daahfuran kuna dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan barnaamijkan waxaa ka faa'iideysanaya hay'adaha dawladda ee ku lugta leh maamulka maaliyadda sida wasaaradda horumarinta maaliyadda waaxyaheeda kala ah miisaaniyadda xisaabaadka dhaqaalaha cashuuraha iyo hanti dhowrka gudaha waxaa kale oo ka faa'iideysanaya hay'adaha qaranka ee korjoogteynta sida xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee golaha wakiilada iyo hay'adaha kale ay marto maamulka maaliyaddu sida guddida qandaraasyada qaranka iyo baanka dhexe waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dawladda ee loo yaqaano BFM nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadida nidaamka maaliyadda ee dalka cashuur qaadista kordhinta dakhliga dalka deeqaaminta iyo kontaroolka kharashaadka dawladda wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee BFM waxa uu fulinayaa shan tiir oo aasaas u ah horumarinta nidaamka maamulka maaliyadda dawladda kuwaas oo kala ah kow hagaajinta maamulka dhaqaalaha guud ee dalka iyo miisaaniyadda iyada oo la horumarinayo hanaanka odoraska miisaaniyadda qoondaynta kharashaadka iyo dakhliga dawladda laba horumarinta iyo dardargelinta hanaanka dakhli ururinta ee dalka saddex horumarinta nidaamka maamulka lacagta iyo xisaabaadka iyada oo la dhisayo awoodda hay-adaha dawladda ee dhinacyada qorsheynta diyaarinta iyo dhaqangelinta miisaaniyadda afar tayeynta guddida qandaraasyada qaranka iyada oo la dhisayo awooddooda howlfulineed shan tayeynta iyo horumarinta xafiiska iyo shaqaalaha hanti dhowrka qaranka iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada abuuridda xoojinta iyo awood dhisidda xafiiska hanti dhowrka gudaha si loo hubiyo nidaamka dabarguudeed ee ka dhex jira hay-adaha dawladda iyo hufnaanta maamul ee hay-adaha dawladda
haddaba su'aashay isweydiinta leh waxay tahay waa maxay ujeedooyinka barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu maxaa se faa'iido ugu jira dalka iyo dadka jamhuuriyadda Soomaaliland nuxurka iyo ujeedada laga leeyahay waxa weeye xaqiiqinta maamul wanaag daahfuran isla xisaabtan iyo tayeyn maamulka hantida qaranka wuxuu koobsadaana marxaladaha ay maaliyaddu marto laga soo bilaabo qorsheynta siyaasadda maaliyadda diyaarinta miisaaniyadda tasarrufka amba isticmaalka miisaaniyadda dabagalka iyo la xisaabtanka iibsiga qayb ka midna waxa weeye runtii aad iyo aad u muhiim ah sidii marxaladaha loo fududeyn lahaa iyadoo la adeegsanayo nidaamyada amba adeegyada elektroonika ah si hawshan loo fududeeyo oo loo koobo xilliga ay mataqaanayaan lagu fulinayo howlaha la xiriira maaliyadda isla markaana la xaqiijinayo dabagal iyo warbixin faa'iidada uu muwaadiniinta u leeyahay mashruucani guud ahaan waa mid ahmiyaddiisa leh waa mashaariicda ugu muhiimsan ee muwaadin kasta iyo qof kasta saameeya seen ognahay cashuurta ay dowladdu ku shaqeyso waxa laga soo qaadaa muwaadiniinta ama qaar shaqeysta ha noqdaan ama qaar wax soo saara ha noqdaan ama qaar ganacsanaya ha noqdaan qof kasta cashuur buu bixiya waa cashuur bixiya qof kasta dowladda wuxuu xaq ugu leeyahay markaa inay bixiso oy siiso adeegyada aasaasiga ah mashruucadu waa habeynta maamulka maaliyaddu maadaama dowladda ka saacidayo inay nidaam hufan oo wax ku ool ah oo banyaal ah oo isla xisaabtan leh ay ku maamusho maaliyaddii ay heshay muwaadinku wuxuu kalsooni u helayaa in lacagtii laga qaaday ay ku sugan tahay ama ay ku jirto gacmo ammaan ah islamarkaana wuxuu u damaanad qaadayaa adeegyadii aasaasiga ahaa ee waxbarashada caafimaadka wadooyinka biyaha inuu muwaadinku helo sidaa awgeed muwaadin kasta cashuurta laga qaada intay doonto ha leekaatee waa mid ku soo noqonaysaa markaas loo maamulo si hufan oo banyaal ah barnaamijku sidoo kale wuxuu naga caawiyey dhinaca diyaarinta miisaaniyadda in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay qayb ka noqdaan doodaha lagu diyaarinayo miisaaniyadda runtii waxa uu dhiirigeliyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee aqoonyahanka inay fagaarayaasha kala duwan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dooda khuseeya qoondaynta iyo diyaarinta miisaaniyadda ay kula wadaagaan si looga shaafiyo dhammaan dareemadooda kala duwan sidoo kale loo qaato wax ku kordhintooda iyo talabixintooda maadaama ay yihiin qaybo ka mid ah dadka loo diyaarinayo miisaaniyadda. sidoo kale barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu waxa uu taageerayaa hirgelinta nidaamka casriga ah ee maamulka xogaha maaliyadda ee loo yaqaano Somaliland FMIS oo ah hab loo adeegsanayo aaladda kombyuutarka si loo maamulo xogaha maaliyadda Integrated Financial Management Information System oo loo soo gaabiyay FMIS waxa weeyaan nidaamka maaraynta xogta xisaabaadka dowladda waa nidaam lagu talagalay inuu wanaajiyo daahfurnaanta iyo wax ku oolnimada macmiilka maaliyadeed ee dowladda waa nidaam lagu talagalay inuu soo ururiyo dhammaan xogaha maaliyadeed ee waddanka oo dhan sidoo kale waa nidaam ka kooban hanaaniyo kala duwan sida hanaanka maaraynta ama hanaanka qorsheynta miisaaniyadda waxa ka mid ah hanaanka loo yaqaano fulinta miisaaniyadda waxa ka mid ah isaguna maaraynta kharashaadka iyo sidoo kale maaraynta dakhliga waxa ka mid ah isaguna maaraynta ama maamulidda mushaaraadka shaqaalaha dowladda maanta hanaankan wuxuu fududeeyey in mushaarkaasi ku baxo ama uu gaadho isla maalinta waxa weeyaan la sameeyoba halkeen ayaama ka hadlaynay imika saacadeen ka hadlaynaa waxa ka mid ah hanaanka maamulidda qandaraasada qaranka oo si daahfuran in dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada waddanku ay uga qaybgeli doonaan waxa weeyaan qandaraasyada dowladdu ay soo bahayso waxaa ka mid ah hanaanka loo yaqaano maaraynta hantida dowladda wax la soo iibsadaa wax noqda hanti hanaanka ugu muhiimsan dhanka kobcinta dakhliga ka qayb qaadan waxa la dhahdaa
in revenue management module. waxa kale oo barnaamijkan hirgelinaya sameynta iyo dib u eegista xeerarka maamulka maaliyadda dawladda dhinaca kale barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu waxa uu fulinayaa barnaamij tababar iyo waxbarasho oo loogu talagalay in lagu tayeeyo shaqaalaha dawladda si ay isula jaanqaadaan nidaamka dib u habaynta maamulka maaliyadda iyo xirfadda shaqaalaha dawladdu barnaamijkaasi waxbarasho oo gaarsiisan heer caalami ah oo dunida laga aqoonsan yahay waxa ka faa'iideysanaya shaqaale dawladeed oo tiradoodu dhan tahay kun iyadoo ujeedadu tahay in la dhiso lana kobciyo xirfadda aqoonta iyo khibradda shaqaalaha dawladda ee gacanta ku haya maamulka maaliyadda ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mashruucan saddex qaybood buu ahaa saddexda qaybood waxa ugu horreeyay in guud ahaan dib u habeyn iyo wax ka beddel iyo nidaami lagu sameeyo shuruucdii dalka ku shaqeynayay shuruucdaasi oo aynu ka dhaxalnay dowladdii hore ee Soomaaliya oo ahaa shuruuc duugoobay oo muddo badan soo jiray isla markaana aan la jaanqaadahayn nidaamka casriga ah ee lagu maamulo laguna maareeyo maaliyadda qaranka marka shan xeer ayaa u ahaa tiir ama aasaas u ahaa shanti xeerba waa inoo ansaxeen falilahi alxamd maanta waa xeerar dhaqangal ah oo dalka yaalla waa guusha koowaad ee uu gaadhay mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyaddu xeer nidaamiyaashii ka dambalmi lahaa ee lagu shaqayn lahaana badi waa la fuliyo iyagana waa la saexay waa qaybta labaad qaybta markay laga yimaado shuruucda iyo boolisiyada iyo siyaasadaha iyo jihaynta waxaa ku soo xigay in institutional building ama hay-adaha la dhiso maamula maaliyadda qaranka taasina si fiican bay noogu socotaa 7 arday baa bilowgi hore aynu ku bilownay in ay qaataan barnaamijka waxbarashada ee SIFA oo ah macahad ingiriisa oo u dhigata ACCA-da ama CPA-da waxay qeyb muhiima ka qaateen in dadka ka shaqeynaya maamulka maaliyadda ee hay-adahaasi ka shaqeynaya inay helaan waxbarasho heer caalami ah 8 arday baa inoogu soo xigo iminka wada iyaguna waxaa kaloo jira 6 arday oo iminka aynu qaadanay oo iyagana loogu talagalay inay qaataan waxbarasho casri ah oo ku saabsan dhinaca cashuuraha sidoo kale waxaa intaa socda tababarada iyo awood dhisidda iyo kaalmeynta kale ee lagu wado hay-adahaasi hay-adahaas oo ugu horeeyaan xafiiska xisaabiyaha guud xafiiska miisaaniyadda internal auditka ama hantidhowrka gudaha ee wasaaradda maaliyadda xafiiska hantidhowrka guud guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada iyo guddiga qandaraasyada qaranka xafiiskan muddo dheer buu soo jiray oo ilaa dhowr iyo 9 uu soo shaqeynayay muddadaas kulba waxba iska soo bedelayay laakiin waxaan oran karnaa labadii sano ee ugu dambeeyay ee 2018 iyo 2019 waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyay ee uu gaari lahaa sababta ugu weynna waxay ahayd isagoo ka faa'iideysanayay mashaariicda uu World Bank maalgelinayo ee lasoo marayo mashruuca BFM-ka u soo mara xafiiskan oo ka bilaabmayay in loo soo qabto ama loo soo kireeyo khubaro ku takhasusay xisaabaadka shuruucda iyo hanti dhowrkaba iyo baarisaha ama auditinka taasna waxay keentay in shaqaalaha iyo xafiiskuba si dhammaystiran uga faa'iideysto haddaynu sii kala qaadno guud ahaan shaqaalaha waxaa loo furay tababaro fara badan oo isdaba joogay oo ilaa 5 tababar ahaa oo ku saabsanaa sida baarisaha loo sameeyo sida shuruucda loogu fariisiyo iyo sida loogu diyaargaroobo baarisaha intaba marka la helo tayada shaqada anagoo ka duuleynay siyaasadda marka la helo shaqaale tayeysan ayaa waxa la helayaa shaqo tayeysanna dhinaca kale marka laga yimaado trainingka waxa la diyaariyey documentskii lagu hawlgeli lahaa oo isugu jira hagayaashii siyaasadihii iyo shuruucdiiba oo dhammaantoodba iminka hawlgal ah oo dhaqaaqoodii lagu jiro waxaa noo diyaarsan istraatiijiyad ama dariiqii la mari lahaa 5 sannadood ee soo socda inuu noo muuqdo ayaa iyaduna faa'iido weynaa waxaan rajaynayaa mustaqbalka in miro badan laga arki doono xafiiskan inuu soo saaro isagoo ku shaqeynaya shaqaalaha la tababaray ee siyaasadaha iyo shuruucda ku shaqeynaya mashruucu wuxuu nagaga caawiyey barnaamijkan sidii ay Soomaaliland u heli lahayd hanti maguurto ah oo dad ah oo sii wada daadihinta iyo ilaalinta mashruuca dib habaynta maamulka maaliyadda runtii dhalinyarta ilaa hadda ku jirta waa bartilmaameedka guud ee
دولت کارهان وزارت مالیه ده و حبلا یه این نما آنو تلمام سنا این مکان شقوقی مهم نه هیا شقوقی کلا اکسی مهم سن آه عصریه انتیه دی و هواين تمامل کمالیه دن آنو کجا هول جلیلینو برنامج که دیو هواين تمامل کمالیه ده دولت ده لایق آن بی اف ام و حمل جلیه بانک هدون که و حنفلونی سه وزارت ده هورمونی تمالیه ده سومالیلند